farxu fariima wareega iyo fowdada la hawlaystay. Filim aan rabin daawashadii igu helay firaashkii riyo fooxsan. Fajaca ayaa markaa waxaan filan waa igu noqday inaan infahamsiiyo. Fagaaraha rag baa ku filtama fudeydka boodada orod ka miigan. Furadaa lisgalshay, fowdaa lishayaa, faqaladay xoog iyo fulay ula badan fantasiyaha wuxuu la yimid filan waa. Farmaajada dhaalaysiya dubaha faninaya filan waa. Fardaha caaboon faras magaalaha ku dulmeersan filan waa. Faaqidaad waran isbeen fariima furumaha cadowga u furan filan waa. Fusqiga kuwa bulaaliya kuwa farqiga ishaysta filan waa. Fahamka darsyadii hore naloo dhigay in dib loo fiiriyo fursad weyn. Faqiirkiisa kama janato in la daliishado waa filayay. Firimbiga kuwa haya inay kala sii fogeeyaan waa fursad beel. Fariid haddaad ismoodo adigoo naaquska fahamkii fikir xumo. Feelal faaruq ah in haddii heykalkii haddii kaydkii heykalka kuu safan yihiin waa fikir xumo. Nimaan danta guud ku fadhin shaqsi gaara faraaya ficilkiisu waa bilaash. Nimaan danta guud ku fadhin shaqsi gaara faraaya ficilkiisu waa bilaash. Adigoo firfircoon faraxsan qalbi furan miir fiyoobi waa fursad. Adigoo firfircoon faraxsan qalbi furan miir fiyoobi waa fursad. Adigoo fakar ah oo fiigsan oo farahagu dhiigayaan fooxumaha joojin ardaaga. Faduul wehel ma galo ficilkiisu waa hoog. Ayaynan ku sii fogaan maansad ah intaa haddaanan fahmin. Wabillaahi towfiiq.